aad baan ugu qancay waayo waliba markii hore fanfarka sidoo kale markan ahaa waan warwarsanaa waxaan islaa fakirka qaadanay jaamacadda gali doonta anigu waliba talada kumaan darsan oo waxaan dadka hamigoogu wadanka inay dhaafaan uu ku jiray jaamacadda New Generation fariicada magaalada Gabeel iyo caasimadda gobolka ayaa halkan imaanta ugu qabatay munaasabad ballaaran oo ay toobar ugu soo xireyso ardayda sanadkan ka baxay dugsiga sare ee gobolka Gabeel. Toobarkaas oo mudabil iyo baray u waday ardayda jaamacadda New Generation waxana toobarkaas ku saabsanaa diyaarinta ardayga ee jaamacadda kala doorashada kulliyadaha uu ardaygu qaadanayo oo marka uu ardaygu ka baxo dugsiga sare ay ku adkaato jaamacadda waxa uu qaadanayo sidoo kale waxa la barayay hoggaaminta sidoo kale adeegga gargaarka degdega waxana tababarkaasi maanta lagu soo xiray halkan ee Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabeel waana sanadkii labaad oo xiriir dhow jaamacadda New Generation tababar noocan ah oo kalaasi saardayda sanad waliba ka baxa dugsiga sare waxana maanta ka soo qayb galay munaasabadani ardaydan lagu soo xiray tababarkaasi balse xubinka gobolka Gabeel Cali Cabdi Cabdullaahi Cali Cas gudoomiyaha xubinka waxbarashada gobolka gudoomiyaha xubinka jaamacadda New Generation Muumish Umar maamulaha dugsiga Imaam Shaafici Muhiyadiin dhimanka kala duwan wax ka dhiga jaamacadda New Generation iyo badi ardayda loo soo xiray tababarkan ugurna waxa halkaas ka dhig gudoomiyaha jaamacadda New Generation campuska magaalada Gabeel Maxamuud Said qayb waxa halkaas ka dhimanka kala duwan wax ka dhiga halkaas ku soo bandhigay fursadaha ay jaamacaddu ay saardayda hal qodob inaan insha Allah aan shaaciye insha Allah jaamacaddu insha Allah intay geeni 2022 up to 2023 insha Allah wixii noo bilaabi doona sida ugu dhaqsaha badan leh weegan soo socda iyo insha Allah inoo bilaabi doona hadii la yiraado ardayda gobolka Gabeel iyo nawaaxigeed oo dhan insha Allah saaha wala socdaan insha Allah dhamaan maamulka jaamacadda New Generation inaan u soo xidno tababarkii aan u soo wadnay muddada bisha ah ee ardayda ka soo baxday gobolka Gabeel iyo degmooyinkiisa kala duwan degmada Gabeel aynu joogno degmada Arabsiyo degmada Wajale iyo nawaaxigeeda social science-ku saddex wuxuu noqdaa qaybood ama saddex department oo kala baxa ee department-ka koowaad waxa la yiraahdaa culuumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee qaybta labaadna waxa la yiraahdaa adeegyada bulshada ama social workers aan qaybta saddexaadna waxa la yiraahdaa culuumta barashada horumarka ama development studies laakiin jaamacadda waxa ay si xooga ardayda uga dhiseysa labada meelood ee caafimaadka ugu muhiimsan marka la caafimaad oo ka labada meelood waxa weeyaan meel ka hortag ah iyo meel daaweyn ah meesha ka hortag iyo waxa ay ka shaqeysaa in dhibaatooyin oo dhicin dadkii oo bad qaba caafimaadkoodii kor loo soo qaado wuxuu buu ina baraya dhibaato dhacday halkeed iyo dawadeeda ardayda in la baro sidee loo bari karaa marka waa in kulliyadaha clinical-ka ah la baro ee clinical nursing-ka waa in la baro kulliyada midwifery-ga waa in la baro kulliyada clinical medicine-ka ama ba MD-ga department-ka ah shariicada ayaa lagu dhigan jiray shariicada oo qofka sida caadiga u taqaanaan dabcan maadaama in dal islaamanahay qofku waxa weey wuxuu noolaadaa waa laba nolol nolosha dunida iyo tii aakhira weeyaan labadaana ilaahay baa noo xadiday Soomaas qaabka qofka bini'aadamka uu noolaanayo habkeedaba taasi waa shariicadii waxa sanadka aynu ku dari doonaa oo insha Allah inoo cusub waxa weeyaan kulliyada shariica wal qaanun oo qofkii in laga dhiso haday siyaasad noqoto mushka soo ahaa inad caafimaad iyo management aan leadership ku base gareysna maantana ay tahay in la idiisiyo shahaadadii maxaradahayay inaad programka aad qaadantay ayay ka farabadan ba waan ku doortay jaamacadda anu runtii aad baan ugu qancay waayo waliba markii hore fanfarka sidoo kale markan ahaa waan warwarsanaa waxaan islaa fakirka qaadanay jaamacadda gali doonta anigu waliba talada kumaan darsan oo waxaan dadka hamigoogu wadanka inay dhaafaan uu ku jiray oo xitaa waalidkaygu way qorsheeyay laakiin runtii jaamacadda intan ka helay intan ka filinay aad baa uga fogeyd had weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo xafladan shahaadooyinka ama certificate-ka lagu siinayo ardayda tababarka kooban loo sameeyay ee indhafurka ah ee ka soo baxday dugsiyada sare si aanay ugu jahawareerin sidii aad halkan ku arkiseen doorashada fakalka ay geli lahaayeen
taasi waxa sameysa jaamacadda New Generation sanadkii horena mar ay sano kale soo bandhigeen oo aan kala soo qayb galnay aad ugu faraxsanahay in markii labaad sanadkii horena waa ka soo qayb galay toobarkan noociisa oo kala ah bal dhaqaalaha ku bixi kara toobarkaasi ardaydiina la idisiiyay muddo laba bilood baan filayaa runtii dee waa dhaqaalo badan waxaan filayaa waxbana laydinkama qaadayn waa laydinkaa hawsha laydin galay dartiin waxaana muujinaysaa runtii doorka jaamacadda New Generation ay ku leedahay guud ahaan qaranka inay kor u qaado wacyi jaamacadda New Generation waa jaamacadda ugu halabuurka badan leh dhinaca maamulka iyo dhinaca horumarinta dhalinyarada iyo dhinaca horumarinta waxbarashada guud ahaan dalka waxaan sidoo kale ugu hambalyeynayaa tababarkan ay halkan ku dhammaysteen kelmadda guud waxaan leeyahay jaamacadda New Generation gobolkiina way jeceshahay waxa ku cadeynaya jaamacadda New Generation inay mustaqbalkiina waxbarashadiina iyo horumarkiina jeceshahay waxa gabile ay noqotay gobolkii saddexaad ee jaamacaddu ka howlgasho labadii gobol ee ugu waaweynaa waddanka ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex gobolkii saddexaad ee noo soo raacay baa tihiin taas waxay ku cadeynaysaa inaanu si gaara gobolka u jecelnahay waxa kaloo ku cadeynaya inaanu ahayn jaamacaddii ugu horreysay ee Brayfada ee run ahaantii jeclaysata inay adeega waxbarasho idin soo gaadhsiiso run ahaantii waxaad ka soo gudubteen waxbarashadii dugsiyada sare baad ka soo gudubteen waxaad soo gelaysaan waxbarashada sare ee jaamacadda laakiin waxbarashada sare ee jaamacadda waxaa la rabaa qofku inuu isku filnaado isagu ismaamulo isagu uu fikiro critical thinking uu yeesho isagu hal abuur uu la yimaado kii aan anigu sidaasoo kale u dhameeyey sekondariga waxa la yidhi jaamacadiba ma jirto somalilan xabad bal ka warrama imisaa ku yaalla imika laacadaha jaamacaduhu waxay ka mid ahaayeen sababihii loo dagaalamay muqdisho ayaa la tegi jiray oo keliyaa jaamacadi jirtay bal yaa maanta intuu waalidkii ka tago idin ka mid ahay xamar jaamacad ma jira soomaa markaynu soo galnay hees baad qaadayseen heestii calanka soomaa maxaa ku jiray geesiyaashii naftooda u sadqeeyey soomaa jaamacadda waa inaad jaamacada halkan ku heshaan idinka oo hooyooyinkiin iyo aabbihiin la jooga waa loo soo dhintay